الحمد لله رب العالمين وحمانتا او اه كوي لباتنكا سبتمبر مالين لباكن يو لباتن يكو مالين سلاسة نو صور دما يسترمي ونو صورتك الشياني يعني يقدومي عبد الحاش عبد الله ان انو صوح لنو ليسكي كوي يطبنكا ترتمي ترتمياش كوي يطبنكا كرسي برلمان فدرال كصوماليا اقل كسري ومتلايا قبل دو قوي سومالي لان ليس كانو سوان رويسرا وسو قدبيني ونرو هبيي واجباتكي كسارنا وكغوتي وحو مانتا ديار ويهي ان آنو شاعنو ونصو باندقنو بلشوين تا سوماليات مرشحين تا كراستا او ترتميسانا اي اوغادان وحانو مرني ودو دير او آنو كوكال حوليني ترتميال فرابدان انو شروضيه دستوريغا اها يكوي هبراع يدا كوكورنابا لا ايقني كنا هبيني كنا تشاقريني waxa kala iyadana noo gabagabe ah oo aan soo gabagabeynay ergadii 23ka oday dhaqameed iyo 23ka ergay oo noqonaya baarlamaanka Soomaaliland ee dooran doona murashaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka sare ee gobolada Waqooyi ee Soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble doorka shariifka ah ee runtii iyo isxilqaamida iyo mas'uuliyadda uu ka qaatay in ay horo u socoto doorashada xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliland oo maanta aynu halkan ku shaacinayno musharaxiinta aqalka sare ee rasaaruhuna nala hubiyay noo baarigay noogu duceeyay mar walba raisul wasaare taageeradaada waa u baahanahay iyo garab istaagaaga waana ku mahadsan tahay runtii mar walba sida aad noola berber taagan tahay in shaqadaasi ay horo u dhaqaaqdo intaasan ku soo gabagabeynaya odaytinimada gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahina waan hambalyeynaya iyo dulqaadka uu muujiyay waxa kale oo aan u hambalyeynaya doorka runtii gudoomiyaha maxkamadda sare oo geedi socodkan oo dhan uu ka qaatay intaasan ku soo koobi doonaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh